bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtay kala duwan ka dhiibtay hadalkii golaha deegaanka degmada Burco ee ku aadanaa in gobolada qaar kood Soomaaliland kooto lagu xiray cashuuraha dalka laga qaado. Dadweynaha magaalada Burco oo aragtidooda dhiibanayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa arrimihii ay ka hadleen golaha deegaanka ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay intii golo deegaan soo marayay maanta ilaahay xaqiiqda waafajiyey sida runtii ah, waayo gobolkani wuu dulman yahay, boqolkiiba boqol buu dulman yahay. Waxaana dulmiyey Berbera, Hargeysa iyo meesha la dhaho Gabiley. Aanu leenahay madaxweyne dareenka xildhibaanada iyo dareenka shacabkabaado cabbiraya arrinka isaga ah in dhaqso loo geeyo baarlamaanka oo la jabiyo xeerka cashuuraha ee waxa weeye gobollada galbeedka oo keliya inay wax cashuuraan. Go'aankii ay shalay soo saareen golaha deegaanka magaalada Burco waana ku taageersannahay. Waxa weeye xeerkan 22,000 ee golaha baarlamaanka hor yaalla, waxaanu leenahay xeerka waxaa laga bedelo waxa weeye cashuuraha beriga si gobollada u sinaadaan ayaan doonaynaa. waxa weeyaan Gabiley waxa weeye katabka wajaale ka lagu cashuuro halkaa lagu kowdada iyo Berbera ay ka hadlayeen iyo waxa weeyaan arigan Burca dhaafaya lagu cashuurayo Berbera. Dee waxa weeye macquul maaha haddii xaqiiqda la doonayo. waxa weeye weligeeda baasha Soomaaliland dhinac bay ka rarantaa, waxa weeye dhinac ay ka rarantaa laga daayo Soomaaliland loo wada siman yahay bari iyo galbeed ha la helo. waxaan ahay mujaahidiintii asalan Burco waxa ay tahay iyo waxa ay qabato adiga ayagii la iibsanaya iyo dhaqaalaha ayagii iyo wixii meesheeda ka soo baxayeen imi kuwa nala dhaafiyey. waxaa la leeyahay dhul kale wax loogu qabanaya ma yeelayna mana yeeli doono. Burco iyadaa la isku jeediyey, ciyaalkeeda belayada loo soo raraa iyo wixii marba xumaatay ee waddanka jooga wanaagana waa la dhaafiyaa. waar madaxweynayaashii meel bay iska raaceen, miyaanay Burco madaxweynaha aanay lahayn 24 saacadood madaxweyne walba annaga dooran. waxaan aad u taageersanahay xildhibaanada iyo maayarka hadalkooda, hadalnahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada reer Burco. aad baan ugu xunnahay in cashuuraadkii iyo waxay Burco xaq u lahayd in degmada Berbera lagu shubo laguna cashuuro cashuurtii xoolaha, maadaama ay Burco ku taalo saliidii ugu weyneyd ee Soomaaliland. waxaan leeyahay xildhibaanow hadalku inuu muraad ku hadlay ma cid buu duray, ma cid buu maagay. xildhibaanada kale hadlay madan gobolka bay u hadleen, ma cid bay caayeen. idinku maydaan xildhibaano kuwan la mid aydaan ahayn oo gobolka loo soo doortay idaan ahayn. midda kale waxaa iskaa kii khaldan xilligii wax laysu dhiibayey ee kaambeynka Siciid waa nin gurguur badan, waan garanayaa shiinana wuu gurguur badan yahay. ragganuu shalay u dhaleecaynaya raggii garbaha u ahaa ee waxaan kuuri, indhaha u ahaa ee waxaan kuuri. aanu mar keliya inuu afkooda ku hadla mooyo af kaleba aanu ku hadli jirin bay ahaayeen. maantana wuxuu yidhi madaxweyne, anigu madaxweyne qaran weeye madaxweynuhu, cidina caayi mayso, cidina wax u dhimi mayso. madaxweynaha wax xaq loogu leeyahay, waxa marka uu wax doonayay wuxuu xaq ugu lahaa shacabka, ayaa maanta la doortay inuu madaxweynuhu waxa xaq gobolkani u leeyahay. waa la su'aalaya mucaarad iyo muxaafidba, anigu madaxweynaha in la caayo ma jecli, waayo maanta madaxbu inooyi. hadalka golaha deegaanka gobolka Togdheer waan ku taageersanahay, waana kelmad muhiima. waxaana weeyaan gobolka Togdheer waa gobolkii keliya ee Soomaaliland lagaga dhawaaqay, waana gobolka keliya ee maanta gobollada Soomaaliland uguna hooseeya xagga darajo ahaan iyo cod ahaan. cashuurtii iyo xaqal cashiishka helahayd cid kala qaadato ma ogolin, maana yeelayno. gobolka Togdheerna waa gobolkii keliya ee Soomaaliland lafdhabarteed ahaa. maanta arrinta uu ka hadlay maayarku dee waxa wanaagsan wixii Burca ka soo baxa ee dhaqaale ah in Burca ma garanaysa wax lagaga qabto oo horumarkeeda lagaga shaqeeyo. waxaa la sheegayaa in la dhaafiyo oo loo dhaafiyo gobollada kale, waxaa ka mid a gobollada kale loo dhaafiyo saaxil baa ka mid a, waxaa ka mid a maxaanku idhaahdaayey meelaha kasii shisheeye xitaa Hargeysa. dee waxa weeye markaas dee in laga joojiyaabaa fiican oo Burco
way u baahantay wixeeday wax laga xaqno way u leedahay dhaqaale ka soo baxa in maxaan ku raayada wax lagaga qabto horumarkeeda lagaga shaqeeyo madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka wuxuu mudan yahay dee in la shafro waxaan leeyahay markaa madaxweynaha dee waxa laga daayo waxaan marba uu gobol geynayo cashuurta waxaan leeyahay madaxweynaha dee madaxweynaha sinaan ugu daryeel gobollada si waxaan taageersanahay hadalkii ay soo jeedeen golaha deegaanka ee degmada Burco ee ahaa cashuurta gobolka Togdheer in lagu cuno saddex gobol oo kale oo ay ka mid tahay Gabiley, Berbera iyo Hargeysa sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa gobol kastaba inuu cashuurtiisa gaar u helo hadalka golaha deegaanku ay ku hadlana Burco ka maamulaana waxaan taageersanahay waxaan leenahay gobol kastaba cashuurtiisa ha helo iyo wuxuu xaq u leeyahay golaha deegaanku waxay sheegayaan maanyarka iyo meel ku-xigeenkuna waa wax jira weeyaan waa Cabdirasaal Koronto shabakada wararka Dhawaaqa News magaalada Burco.